madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo gebagabeeyey shir wadatashiga ah ee xubnaha golaha wasiirada muddo 4 maalmood ka socday Hotel Royal Plaza ee galbeedka caasimadda Hargeysa. Kulankani wadatashiga waxaa looga gol lahaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta wasaaradaha iyo dardargelinta howlaha shaqo ee qaranka ee horyaalla xukuumadda cusub. Waxaa goobjoog ka ahaa muddadii kulankaasi socday madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Seedey. Madaxweynaha Soomaaliland oo kulankaasi ka hadlay ayaa shaaciyay ahmiyadda ay leedahay hawsha qaran in meel loogu soo wada jeesto oo aad iyo aad u lafaguro axadno dabeetana inagoo fikir kula wada wadana oo meel kula wada socona oo si isku mid a hawsha u qabanana inaan soo saaro waqtigaa baynagu yaraa waa teeda marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waqtiga badan rag odayaala oo qol lagu xiray oo 4 cisho xidhnaa ama intaasoo caana maal aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa hawl qaran, waxaan jecelahay inay bilow noo noqoto. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi oo baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha oo ay durutu ku dhex martay deegaanada gobolka Sool. Waxaan halkan baaq uga dirinaa dhammaanteen xukuumadda oo dhan iyo guddoomiyaha golaha wakiiladuha walaalaha isku dilaya koonfurta bari ee Sool magaalada Qoreyli. Dagaalkaas dagaal loo baahayay maaha, dad badanna wuu ku dhintay, sannado badanna wuu socday, 3 dalna wuu saameeya. Innaga Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo Ethoobiya wuu sameeya. Waa halkay 3 dal isku yimaadaan. Waxaanu baaq u dirinaa dadka walaalaha halkaas ku dilaya in caqligu shaqeeyo oo aanu dil waxba ku dhinayn. Muddo ka badan sa la ii sheegay 10 sano uu dagaalkaas socdaa, uu kolba intuu daba haddana soo horeeya. Kol walba ugu yaraan 10-20 intaas qof baa ku dhinato, intaas ku dhawaata sabab aynu sidaa dagaalka riiqdaa dheer isugu dhimano oo dadkaas u dhintaana garan maayo. Wixii muslina iyo soomaali ah ee wax garan waxaan leeyahay arrintaa lagu gulmado oo dadka isdilaaya waa dad soomaaliyeed, waa Soomaaliland, waa Soomaaliya, waa kila kasaarada Ethoobiya, waa isku faamna uun xadka kubaroonta talaaba iyo muslimaanba in loo gurmado oo arrintaa xal laga galo waara oo lagu dabiyo ayaanu baaqaan u diraynaa. Waxgaradka 3 dowladood ay saamaysaba diyaar baan unahay qaybta inu nabadda ka qaadano oo ay Soomaaliland nabadda hoggaamisa. Sidoo kale madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay halti iyo maal ku shufbeelay dab ka kacay magaalada ganacsiyeedka Wajaale, waxaana uu tacsi u diray wiil ku dhintay guri ku gubtay magaalada Gabiley. waxaa kaloo maanta halkan iyo dhibaatooyin ka dhacday Wajaale. Xaafad baa gubatay dan yaro weliba, oo intii dan yarta ahayda 70 guriyo ka badan, wixii xoolo hoos yaalay waa gubteen oo waa shufbeeleen. Nasiib wanaag halkaa cid kuwa dhiman. Isla maanta 10-kii guri Gabiley ku yaala ayuu dooqabsaday. Hooyadan ayaa ka tagtay, caruurtii guriga kaga tagtay, 5 bay ahaayeen, mid baa ku dhintay, gubtay, mid kale ka baxay. Intaba waa tacsiyadeenna, waxaan ugu mahadnaqaynaa xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa.